محمد حجر عيال بان وبي من هلكن استغوا او برايم منستر لابريريان او جيران سو ديري كلا سدا هو وين هول وين ما نال هين برنامج كاس هو يونو خدبدي و هو يري بريتو و حنا نقود دونتا مدخ دلك برامج سرادي كان نقود دونا انغ وان غوبينا الهي و خوغيه و خيرا هيد و امبوسيبل وربي واري مول برامستر وانا ربو جايك قالك يا اخر سنه ilaahay wuxuu qadaray inaan isoo madaxweyna wasiir noqdo oo noo soo gudbada meeshii markii horena boqolkayga maalmood waxay ugu jirtay wadada jabtay la qaadsho nin odayo hoob markaa joogay wadooyinka ayaa wuxuu wariyahay soo amuus ka baad bixin ha maalin hore oo aan halkan wadankaas u ila socdo salaam bay ugu yiri wadu waxaan u baahanahay deer iyo in wadada baasha dooxa amniga arda laga dhiso laakiin taas salaama maanta hore general baahayd aadimay taaban waayo qolada salaada ayaa ugu haysay culays wadada joogto gis ninka raadaa Ismaan Sheekh Cabdi Ismaan Sheekh Cabdi oo marka shirka lagu qaybinayay arinta jooga baa yiri waxaan ku sheegay madaxweynaha ha dambu soo garmaysaa ha debergi dhow iyo 300 qof baahayd meesha amar jirteen oo hadduu roobkan xiro waa ku noqon kirsan magaalada saaxiibada la saaxataa iyo hudheelka haray iska tagtaaba laakiin maashii imka kuwa kun baa galaaya roobkan waa sidii dhamuugna way sii balaartay war waxaan iska daayay halka bridge sar dad wax ka raso aad iyo aad baan u maqday xalay baan xusuustay markii roobku ilaacay isku daray ayaan xusuustay Ciismaan in looga mahad qab farada ninkii istaagay inuu haasho han xujinay eraygii ahaa waalidiintu ardayda qayb weyn ka qaateen kuwa filaa goobahi taariintu taa waa taageeraya anigu halka aan imid amuudaan joognay waalidkayo nooma dhaweyn inta badan waalidkayo miyib u joogay dhaqan kana dhuwida beerleyda maanaan aqoon laakiin yaa la toosiyay waxaan toosiyay markii hore maanaan lahayn waxaan imka aduun ka socda laabreegayga yar iyo intay laartada aan baan isku filay laba hadaanu xanuusano haday dhibaato nagu dhacdo haday wax soo kordhaan magaalada Boor markii sana aabiye hooyo noo wadahay oo maana qaroon jirin sida maanta TV-ga la isugu caayo ee la isugu tartamaayo ee dadkii tacliinta la bidaayay baalka yaree ee telefoonka waxay ka akhriyaan adoon soo warta calita maxagaas ay u baydhay askana xaysaba ma ilaahay inanka xanuusada ka dhibaato ku soo kordho waa lagu qaadaya magalada wax qara ama adreebin waalidka umad baahanay hadaan laga eriyay iskuulka oo macallimiintu ku qabsato waalidka jooga ayaa ku waadaha ku dacwoonay ama ku soo waarinay halka aan mido waanaga maalintii halka aan idin ku baxday amuud baa tihiin idinkuna curadkii anigu waxaanahay curadkii saleeban idina guri dambeyskii baa tihiin doorashooyin baa jiraan iska war hayno waanaga aad halkan maalinta baryaal weer ee maalintii waa dikay ugu gargaaray in meeshii madaxweynaha la yimid magacaabay boqolkii ciisho ee la isweydiinay maxaa la qabtaa markii hore waxaan oo qorsheysnaa waxa ka xog weynaday dadkii markaa cabinetka igu yimid ama shaqay igu yimid ayaa waxay soo jeedeen ay raayaal aad iyo aad u wada wanaagsan oo kala duuran kareen waxa uu hore general buu ahaa laakiin waxa uu ku keenay wax faa'iido ah ka kala doorata waxaan u mahadaqayaa oo taanu sheegay taariikhda horta Soomaalidu waxba isma ogola raayiga ama fikradda ninka heela Soomaalidu inta badan ma sheegtee ka furiyay ama wax rajeyn ma la sheega madal fiirsato misalan gabayagu bariga hore tee isagaana gabayga tirin jiray luuqdana isagaa lahaa tee tan waa gabaygii hebel buu hawo qoraa imika ninkii uu gabiyo muusig baa loo tumay muusigana dhibaato uu keenay marka imika xigmada oo dhan waxa iskala ninkii codka qaaday ninki fikradda lahaa hadaan imika weydiiyo boqolkii inta halka joogta ninka ugu farsamad badan heesaha qaarkood ninba uu wada ragan gabayaash tabay laakiin ninkii nagu yiri gorayadu ilmaheeda meel banaan baan dhigtaa shibir suru aqal la dareelay aroos samir kruub soo saay oo samaysa ee aan jaamacad gelin ee raayiga xiray hadii la yiraahdo maxay ahay intii badan xarsa waa heesta ay qaadahay ba heba nuura qaata wariyaha
قفي أنا بدك واقرا سابلا جاب بدك ما دام أبي وراك شو كتاب لكن سؤال دي استعمل قرا رسو بقول الله لا مذاكرة وحنو قص عضاتها هل كان قرا استراد لا يلا ودوي كان استا أي سؤال قد بيسي إن ودد ذا شو تيلا بلابو بقولك شو رسول عيل قريب هل مليون هل قريب يا رب مركو هرنا بقولك إيه ما المدو حيقول شو كتاب ودد شو تيلا قاتشو nin odayo hob marka ma joogay wadooyinka ayaa wuxuu wariyahay soo amuus ka baad bixin ha maalin horo oo aan halkaan wadankaas u ila socdo salaam bay ugu yiri wadoo waxaan u baahanahay deer iyo in wadada baasha dooxa amniga laga dhiso laakiin taa salaam maanta hore general baahayd aad imay taaban waayo qolada istaraada ayaa ugu haysay culays wadada joogto dhis nin kale ah Ismaan Sheekh Cabdi marka shirka lagu qaybinayay arinta jooga baa yiri waxaan ku sheegay madaxweynaha ha dambu soo garmaysaa ha deebarka dhow iyo 300 qof baa haydeen meesha amar jirteen oo haduu roobka xiro waa ku noqon karaa magaalada saaxiibada la saaxataa iyo hudheelka arwo iska tagtaaba laakiin meeshii imka kuwaan baa galaya roobkiina waa sidii dambuuguna way sii balaartay war waxaan iska daayay halka bridge sar dad wax ka raso aad iyo aad baan u maqday xalay baan xusuustay marka roobka la lacay isku daray ayaan xusuustay ciismaan in looga mahadnaq fakhrada ninkii istaagay inuu haasi taasina wax xusuus kale amuuda maanta hadalkii kale waxa iga xiray nimanka halka fadhiya bal ardaydiina deeqaar garmadooyaal waaweyn baan arkay oo rag waaweyn ah laakiin dhalinyaradu waxa qiyaastaa oo ilaahay insha Allah gaari doonta halka taagaray maanta waa amuud wa ma shar zakaa hayd principal kaagi ba koor jooga oo salaabaana wad ka xishoor samayad kartid waxa jooga ninkii road boardka ahaa ee koor jiray wareega ka bayd yar junior ba halka maxay ku soo gaarsii halkan bar hadee waxyaabo badan wixii guud ahaan shalay baan leeyahay kuwa dhaca maanta haliba xarkasa ma gudato kama daba hadlayo qolyaas halka joogto bal bariga halka insha Allah inuu ilaahay di soo gaarsiyo oo professorka ku ixtiraamayo oo kii ka qonta badalka carriisay junior ku raa ku ixtiraamayo oo intaas oo qofshalay bacadka ku taagnaa inuu ku salaamayee oo dadka oo dhamaysto wada weeriyo bal culayska ay leedahay iyo qiimaha aad waxaad ku jawaabi lahayd taas ku qabsato ka sii fikir insha Allah waa gaari doontaane waxaana ka markhaatiyay inaad saa gaari doontaan halka aan ku jiro maanta oo kale maxamed xajir ayaa baan ugu yimid halkan isagoo oo prime minister ah library aan ugu jiraa la soo direeyay kalaasada waaweyn hool weyn maana lahayn barnaankaas uu inoo khudbaday wuxuu yiri barito waxaan noqon doonaa tarbadaha dalka prime minister ka noqon doona anagu waan goobayna ilaahay wuxuu ogyahay waxa ilaahay wax impossible war mi waray prime minister waxaan darbuugayga qalkii aan ku akhrisan ilaahay wuxuu qadaray inaan isoo madaxweyne wasiir noqdo oo noo soo gudbada meeshii oo ku jiraa ma wixii aad maalintaan lahayd aad arigaba dhacsanayn laakiin qadarka ilaahay wuxuu keen karaa taasina waxaan ii sheegayaa maanta hadii la leeyahay dalka shaqo balo shaqo ma helay shaqada adag durufaha adag waa soo tacabteen xagee gaareysa taa aan soo maray hadii ilaahay yiraahdo oo iskeen gaarsiiyana waynu arkay hadii kale wax ku arshirtaan madaxda inta kor u eegaysaan inaan noqonaysaan kuwa gaaraya anaguna waxaan ku dardaareynaa sidaa wuxuu maamushaan oo ugu weyntahay marka hore halkan waxay idin jidaa ardayda waxa qabataan cibaadada ee Allah ka cabsi ku ogaada laakiin anigu waxa la wax ku dartaan qaran dhis hadii qaran la waayo jaamacad ersan qurux badan mise hadii xurriyada la waado oo qalanku tasho waado jaamacadana qurux badan mise si ubadkiinu jaamacadana si qaraxay si quruxaysatay oo weelkan weynina salaaban sabiye China World Bank uu isaga salaaban ta China World Bank istay jaamacad ka weyn aragtida inta leega inay halkan maryuun arday galaan si ay u heshaan waxa ka horeeya inaad talada gacantina ku haystaan Soomaaliland ahaan oo qarankii dhismo oo idinku go'aan kala haataan taana waxa ku heli kartaan Soomaaliland oo isku mid noqota is ogolaata ka baxda gobol gobolka iyo qabyaalada iyo qof qofka oo qaduunka meel la qaybsata nimbari ku koray meel buu soo gaarsiiyay taasa idinkana idin ayaa difaraya
آدي آد بارد الهم بليينيا وارد لو ذاك فرحتا وحنو لايكم بعضنا إن أذكي نقوينا جامعات كان غضا بريسي بول هل كان مركو كيبيد مرايكان وعورد كيسي أهلا هاي هي أحمد سعير سمطرة وعورد كي حسين كهين يكوين نقسي هرية أها إسنا ومسوات بس عني هي إذنك مدى أفرت سنة كنا وادا وإنونا حيسو إلا هيسوكوين كريمانت إن فرحدا وذاك إنو أي الله بهذا قا نقض بهذا عمود واحترق نقض بهذا عمود إيه ذلك ليس دونتا إيه اعتراف كيري دونتا إيه قال كذا وحق ما دونا إلهي إذا كيار كنت عيرنا كان هو بريمير ولد لعبه ودر صاحب كذا وهو أديه جمال كستا كوبي حبي لشة ودر هنا لقاعد صادر مال والبا كم عمله أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانتا أو كم عارف كون هرمري نلاش هذا القالب Premier Wallet.